munaasibadda ciid al-adxada ayaa maanta waxaa laga tukaday magaalada Gebile ee xarunta gobolka Gebile. Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa iskugu soo baxay barxadda garoonkii hore ee kubadda cagta magaalada Gebile, halkaasi oo ay ku oogeen salaadda ciid al-adxada. Waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Gebile kala soo qayb galay salaadda wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Somaale, maamulka gobol iyo ka degmada Gebile iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo kala hadlay fagaaraha ay bulshadu ku tukatay hadalladoodii ka mid ahaa. Waabaaqan u dirana ganacsatada, ganacsatadeennu runtii waqti fara badan oo ay ganacsiga ku soo jireen waxay ku shaqaysanayeen suuq xora. Waxay wax soo siiyaan lalama oga, waxay wax siinayaanna lalama oga, waxay ka macaashayaanna lalama oga. Waqti runtii suuq xoro wanaagsan bay ku ganacsanayeen. Maanta duruufta jirta waxaan leenahay ganacsatada, maadaama noloshii dadku ay adag tahay oo duruufa jiraan, waxaanu idinka codsanaynaa inaad dadkiina la saaxiibtaan oo aad nolosha qaybtiina ka qaadataan oo macaashkii aydaan awaal ka fikiraseen runtii aydaan awoodda saarnay oo nolosha dadka qayb ka noqotaa. Maamul ahaan waxaanu u xil saarnay guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga hogaaminaya golaha deegaanka ah inay la socdaan sixirka iyo maciishadda, maadaama duruuf adag lagu jiro. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa ganacsatada suuqa caadiga ah waxaa lagu siinaya wax ka badan wax ku iibiya, waa soo sheegaysaa. Guddidaasaa la soconaysaa, waa lala soconayaa maciishadda, ninna wuxuu doono sidii awl dhici jirtay sanadkan sanadkiisa iyo ciidda udxiyada ah ciiddeedana nabadgelyo, barwaaqo iyo roobka lagu gaarsiiyo. Runtii kelmaadkii wanaagsanaa ee la isfari lahaa maanta culimadii waa tiri. Waxaan si gaara u salaamayaa runtii madaxda halka inaga soo qayb gashay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, wasiirka hore ee maaliyadda Cabdicasiis Somaale, maayarka, taliyaha qaybta, culimada iyo dadweynaha reer Gebile. Runtii ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sanadkan sanad khayr nooga dhigo. Waxaan anagoo ka wakiila gobolka salaan gaara u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka dhammaantood. Abaaraha jira, ilaahay roobka noo shubo, maalmahan roob ilaahay noogu wado. Waxaa kaloo idinla jirtaa sicir bar iyo maciishada kor u kacday. Haddaba Gebile waxaa lagu yaqaanay beeraha, inaan wax beerana loo baahan yahay. Kolay misaaniyadda sanadka soo socdana waxyaabaha awoodda la saari doona wax ka mid ah in wax soo saarka awoodda la saaro oo awood la siiyo inaga. Laakiin Gebile ahaan wax laynaga baahan inaynu wax soo saarkiiyo beeraha aynu ku dadaalno, isna garab galno dadka inta itaalka yar leh wax maaragtay la gacan qaado oo inta badan la taageero. Taasoo mid noo taal maalmaan khayrka qaban aynu uga faa'iidaysanayno. Dhinaca kale waa la socotoona arrimihii siyaasaddu meel fiican bay marayaan. Xukuumaddii iyo xisbiyada oo kalmaantii laga fadhiistay madaxweynihii isagoo hogaamiyaha qaranka ah mar walba gogashiisu waxay u taalay, gacmihiisu waxay u furnaayeen, wuxuu mar walba diyaar u ahaa in miiska la wada fadhiisto oo maaragtay la wada hadlo. Mar haddii ilaahay uu tii fududeeyey oo ay xisbiyada mucaad ku soo fadhiisteen oo bacad ciidda loo ballansan yahay dhinaca kale, qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Gebile oo telefishinka CBA la hadlay ayaa munaasibadda farxadda ciidda eheladooda iyo qaraabadooda la wadaagay hambalyada ciidda. Maanta bakhayr ummadda muslimiinta dhammaantoodba, dal iyo dibadba, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo kuwii iyagoo nabad qaba ilaahay yahayna gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa maanta fursaddan ka faa'iidaysanayaa dhammaan ummadda islaamka aan kala reebayn. Dhammaantoodoota salaam baan u dirayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligayga, asxaabtayda iyo gaar ahaan baa dadka reer Gebile oo leeyahay ilaahay nimcada ayuna siiyey ay noogu wado. Ciidda ciiddeedana bashbash iyo barwaaqo ilaahay nagu gaar. Maalintaa qaaliga ah ciid al-adxada, waxaan leeyahay caafimaadka ciidda, waxaan si gaara u salaamayaa umadweynta reer Soomaaliland meel kastoo joogto, gaar ahaan reer Gebile baan salaamayaa. Halkan waxaan u marayaa tahniyadda ciidda. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaa kaloo naga faa'iidaysanayaa faamiliyadii leeyahay ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ahayn idinku gaarsiiyo, haynagu wada gaarsiiyo. Siirada waxaa leeyahay ciid mubaarak. Talabaada kale waxaan hambalyo u dirayaa faamigayga hooyaday Sahra Jaamac Xirsi,
iyo walaalahayga. Magacaygu waa Khalid Axmed Saleeban. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka oo maanta ku ciidaysa dhammaan daafaha dunida, gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa ummadda reer Soomaaliland, khaasatan reer Gibiley. Waxaan halkan aad uga faa'iidaysanayaa iyoo si gaar ah u salaamayaa waalidkayga iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak, ciid mubaarak. Reer Jabuuti, wallaahi si fiican baan usoo dhaweeyey ciid mubaarak faamiligaygii, inaguba faamiligayga tihiin. Xujaajtaas xaramka Ilaahay beydkiisa acmaashii weynaa maanta gudanaya, Allah ducadooda ka aqbalo, Allah noo wada naxariiso dhammaantoon. Gobolka abaaraha geeska saameeyna Allah naga dulqaadan leenahay. Halkaasaan ku soo khatimaa hadalkayga. Ciid mubaarak, waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay, sidoo kale ayeeyadii ay soo korisay iyo abtiyaashay iyo walaalahay iyo dadka muslimiinta ah. Ciid mubaarak. Waxaan sabada ciidda awgeed ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan kalaanka ka salaamayaa waalidiintay, waxaan kalaanka ka salaamayaa arday badan oo isku galaas ahayn oo imtixaan aan sugino. Waxaan leeyahay Ilaahay munaasabada ciidda darteed hanagu wada guuleeyo. Sakariya Nuux Ibraahim, Telefishinka CBA, Gobolka Gabiley.